dowladda Puntland ayaa deeq raashin iyo lacag ah waxay gaarsiisay deegaanka Tawfiiq ee ka tirsan gobolka Mudug. Warkaasina waxay noo haysaa wariye Umar Kheer Cabdillaahi. Abaaro badan ayaa ka jira degmada Tawfiiq iyo deegaanada ku hareeraysan ee hoos yimaada degmada Jirriban ee gobolka Mudug. Dadka deegaanadaasi ku nool ayaa waxay codsanayaan in lala soo gaaro gurmad degdeg ah. Dowladda Puntland oo ka jawaabaysa baaqaasi ka imaanaya dadka ku nool deegaanadaasi ayaa waxay gaarsiisay degmada Tawfiiq deeqo kala duwan oo isugu jira raashin, daawo iyo lacag gaaraysa 5,000 oo loogu talagalay dadka abaarahaasi saameeyay. Waxaana caawinaadaasi gaarsiiyay deegaanadaasi ay ka jiraan abaaruhu waftii uu hoggaaminayay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad, kusimaha maamulka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yare, wasiiru dowlaha caafimaadka Puntland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Dadka deegaanadaasi ku nool ayaa ka warbixiyay abaarta jirta, waxayna u mahadceliyeen gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya iyo waftiga ka socda dowladda Puntland ee soo gaaray deegaankaasi. Waxay noo keeneen deegaanka Tawfiiq markaan nahay wax biyo ay u talagaleen dadka u dhowdhow deegaanka oo dadka masaakiinta oo liliita in lagu xurquumo. Waxaan nahaysa abaar kulul. Deegaanka Tawfiiq waa waddan tiro badan oo 50 kilo oo mitir loo socdo oo dadkii cunno u raadsaday dunyadii baahi intay baabi'isay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo hay'adaha caalamiga oo la shaqeeya in nala ka soo gaaro abaarta kulul oo wax nala. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yare ayaa la uga baryay inuu raxmadiisa soo gaarsiiyo dadka iyo dunyada ay saameeyeen abaaruhu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagaa wax bixin karaa ama dadka waraabin kara inuu soo waraabto. Waanu ilaah ka baryaynaa haddii waqtigu sii xumaado waynu wada soconaynaa, kasoo jidku xun yahay. Waanu wada soconaynaa hadaalayno, laakiin hadda inta aan wadno qarashkeeda waxaanu rabnaa hadaalayno. Markaan idinku wareejino in aad meelaha liita siisaan, waxaa farxadnaa gudoomiyihii baarlamaankuna waa inala joogaa oo qayladhaanta laftigeeda wax kula hayso ama bilaabayba. Madaxweynuhuna waa aqbalo oo mahadsan yahay oonka Allah inka saarka Allah inka saar. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad ayaa wareejiyay lacag kudalgalkeedu uu yahay in lagu caawiyo biyola'aanta ka jirta deegaanadaasi ay ka jiraan abaaruhu, ugana mahadceliyay madaxweynaha dowladda Puntland si uu uga soo jawaabay dhankiisa abaarahaasi. Waxa weeye inay meeshan iyo meelo la mid ah oo uu kulayl badan qabtay inay jirto. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxaan ka codsaday in gargaar degdeg ah lala gaaro. Ilaahay baa wax gargaari kara, waxa weeye ummadana qaboojin kara, laakiinse waxa weeye isaguna wixii degdegta ahaa oo aanu idin soo gaarsiino Ilaahay waa ka keenay. Aad buuna ugu mahadsan yahay mas-uuliyaddaas gaarka ah ee uu isa saaray. Waa $5,000 weeye, waa taasa. Waxa weeye 5,000 ayaan maamulkiina ku wareejinaynaa si biyo dhaamis loogu sameeyo degdeg ah hadba meeshii liidata. Hadda warkaasi waa cad yahay soo maaha, in dadka liita iyo meelaha liita oo xooluhu ku liitaan in lala gaaro. Intuu Ilaahay roob ka keenayo ayaa loo soo dhiibay, ammaano weeyaan waa kaasa. Ayaa gudoomiyaha degmada lagu wareejinayaa, idinkaa guddi u samaystay, idinkaa yaqaana, idinkaa booy. Mkhayr Cabdiweli, Jaamac, Kalsan TV, Kalkacyo.